wadalkaagi boqoyow wadalkaagi dadalyow wadalkaagi codkaas hodanka ah shakhsiyadeeda weyn iyo dhoola cadaynta dahabiga ah ayaa dhex dejisay Khadiija wadnaha dadka Soomaaliyeed ninkii deynta iga qabay indhahan ku daylaa halku dhageeda hadal la gambasho la'aanta iyo muujinta in dumarku ka karti iyo maskax yareen ragga waxay ku bedeshay wajiga siyaasadda Soomaaliya laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa Khadiija ka duwan midaas siyaasadda aad ku taqaan Khadiija Maxamed Diiriye Xaashi ka sokow inay wasiir tahay xildhibaan tahay waxa uu dheer inay tahay hooyo 5 caruur korinaysa waajibaadkeedii qaranna uu u dheer yahay keedii qoyska iskuguma milna siyaasadda iyo kaalinteeda hooyanimo oo waxay caruurteeda ku ababinaysaa dal jacayl naxariis iyo inay noqdaan mustaqbalka da'yarta dalka marka Soomaaliyeed waxay awoodaa wax uusan ragga Soomaaliyeed awoodin waana xigmad oo rabaani ah oo ilaah baad ku sameeyay dadka inay hooyada noqoto tan uurka qaada ilmaha nuujisa ilmaha dhabar ku qaada sinta ku qaada haddana uureysata guriga ka shaqaysata haddii waxbarasho ay gasho oo fursad ay hesho ay waxbarasho hesho waa og tahay miyi iyo magaalo waaye nolosha dadkeena gurigan kama jirto darajada wasiir iyo xildhibaannimo ee waxaa ku nool qoys Soomaaliyeed oo u dhaqmaya si la mid ah tan qoysaska kale ee Soomaaliyeed ee dalka ku nool hooyo ayaa markan wiilkeeda ka caawinaysa cashirka iskuulka iyo kan dugsiga Qur'aanka Kariimka tani oo ah mid kamid ah waajibaadka hooyanimo oo ay Khadiija la wadaagto dhammaan hooyooyinkeena sharfan aniga guriga iyo jikada iyo waxa inkasta oo aad isweydiinayso sidee wasiiradu ku gali kartaa jikada isugu keeni kartaa howlahan haddana Khadiija waxay aaminsan tahay in xilku aanay ku dhalan iyadoo xil aan hayna ay qoyskan u ahayd xooga kaliya ee u taagan horumarintiisa barnaamijyada waxyaabo oo ilaahay gaar ii siiyay ahayd ana waxaan bartay kookanimada ana waxaan bartay kabaryeernimada marka cuntada aan kariyo xitaa markaan yaraa aan ka wada aan soo bartay Allah u naxariisto maanta way iga hooseeya aabahay guriga aniga aan ka imid hooyaday aabahay dad badan ay yaqaan nolol raaxo leh oo Allah u naxariisigay dhalay nagu soo koriyay dabcan waxaan rabnaa dhan geesuhu naga dhigay intii magaalada la deganeed ama aabahay taqaani way og tahay ilaahay ha ugu raaxeeyo qabrigooda kasakow waajibaadkeeda qaran iyo kan hooyanimo waxay si joogto ah u gudataa waajibaadkeeda diiniga ah iyadoo waajibkaas diiniga ah aanay marnaba uga tagin xitaa hadday ku jirto shirar iyo howlo muhiim ah dhanka kale si ay u dhiirigeliso dhalinyarada ku nool gudaha dalka wasiir Khadiija iyada oo awooda inay jaamacadaha dalka dibadiisa wax ku soo barato ayay waxa ay ka doorbiday waxbarashada gudaha si ay ugu muujiso dhalinyarada gudaha wax ku baratay inay ka mid noqon karaan hoggaanka sare ee dalka waxbarashadii anoo ku sii gudi jira waqtigaas dugsigii aqoon darsadka dugsigii sare ku dhameeyay kadib haddana intaan burbur ku dhicin waxaan galay imtixaankii qiimeynta macallimiinta on gobolka aan ka soo jeedo macallimiintii loogu soo talagalay aan ka mid ahaa kuwii ugu horeeyaan ahaa jaamacaddii La Foole duruufta hooyanimo ayaa carruurta aabahood wuxuu ahaa gobernatore ama barasaab goboladaas magaalo meelahaas u jira wiilkayga iyo gabadha oo curad iyo gabadhayda ku xigta uurkeeda lahaa ilmaha markaan jowhar ay joogeen group
A B C loo galayay jaamacadan galay aniga xamar inaan ku noolaaday hadana noqotay duruuftaas hooyanimo oo kala taagaas darteed haddana waan wadi waayey aqoontu da' ma aha da' kuma xirna waxbarashada da' kuma xirna waxaan 2014 waxay suurta gashay inaan haddana bachelor degree sameeyo. Khadiijo dadka iyo deegaanka ay ku dhex nooshahay uma ahan wasiir waxayna u darajaysaa dadka kan weyn iyo kan yar si mudnaan leh xushmad iyo ixtiraam uga tusaaleynaysa inaanay isla weynayn. wadalkaagii boqoyow wadalkaagii babalyow wadalkaagii boqoyow wadalkaagii babalyow. Sheekada wasiir Khadiijo waxay tusaale u tahay haweenka hanka sare leh ee doonaya inay wax u qabtaan qoyskooda iyo qarankooduba. Sidoo kale waxay ku tusinaysaa in xilku aanu ahayn mid bedeli kara shakhsiyadda muwaadinka dhabta ah ee Soomaaliga.